وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن قدومي قدومي كحجينا ذا قلها وكيلا ذا اللي بعنا ذا وعنا الكل يدكسو قدبيني نعمان تا وتاريخ التهاي لبدي بشي كوبات لبعتن لبيا لبعتن شقدي يهولي وقف سومي قد جاي علمت يد بكل كانت ذا قرن كا قلها وكيلا ذا باك وكو أساساً حراسات كقولها وكيلة ذا حير لمبر 01-2021 ودب كيسة لحدناد قد يقول حي الشقة ذا لو ريكتي تاريخ مركية هاي أفرية 8 سبتمبر لباتن كوبية لاتن وحان التوصب لو دي شقة معلمية كي دي قد يقول كار كوها اي وسيي حراسات كقولها وكيلة ذا حد با iyadoo ka duuleysa waajibaadka iyo mas'uuliyadaha ay goolaha u hayso back waxay toos u bilowday shaqadeedii san hoos sidan hoos ku faahfaahsan ee kulankii kulanadii shaqo ee ka qabsomay xafiiska back hawlihii shaqeeyay gudiga u qabsomay gudigu qabatay kulankii gudoomiyihii hore ee gudiga back 16kii bishii 9aad 2022 gudigu waxay u yeedhay gudoomiyihii hore ee gudiga back egas xilibaan saciid oo ay ka wareysatay shaqadii gudiga sii haysay ee aan dhameystirmin oo ka mid ahaa xisaab cirkii 2020 iyo waxyaabihii kale ee jadwalka gudiga ku jiray ee muhiimka ahaa sidoo kale gudigu waxay ka dalbatay wixii macluumaad ah ee uu hayo ee la xiriira shaqada gudiga in uu gudiga la wadaago waanu la wadaagay kulankii madaxa xiriiryaha BFM-ka taariikhdu markii ahayd 22kii bishii 9aad 2022 gudigu waxay xafiiskeeda ugu yeedhay islamarkaana la kulantay madaxa xiriiryaha nidaamka maaraynta maaliyadda ee BFM loo yaqaano garyaqaan xasan faarax nuxurka kulankaasi wuxuu ahaa isbarasho iyo isxuquraysi la xiriira shaqada ka dhexaysa BFM iyo gudiga back taariikhdu markii ay ahayd 22kii bishii 9aad 2022 gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee back waxay xafiiska ugu yeedhay hanti dhowraha gudiga qaranka iyo ku-xigeenkiisa waxaanay ka wareysatay su'aalana ka weydiiyeen shaqada xafiiskiisu u hayo shaqada qaranka waa xafiiskiisu miisaaniyadda xafiiskiisa caqabadaha xagga baarista ka haysta xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka maadaama uu xafiiska hanti dhowraha hanti dhowrka iyo gudiga back ay ka wada tirsan yihiin tiirka shanaad loo yaqaano pillar 5 ee hanaanka dabagalka iyo islaabtanka maaliyadda taariikhdu markii ay ahayd 7-kii bishii 9aad 2022 gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay kulan shaqo iyo kormeer ku tageen xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka si ay u soo eegaan islamarkaana u soo indhaindheeyaan goobta shaqo ee xafiiska una xog wareystaan shaqaalaha iyo madaxyada kala duwan ee xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhdu markii ay ahayd 6 bishii 10aad 2022 hanti dhowrka guud iyo kooxdiisu waxay kulan shaqo u imaadeen xafiiska gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka kulanka ujeedadiisu waxa uu ahaa islamarkaana in laysla eego miisaaniyaddii xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranku uu soo gudbiyey gudiga back ka hor inta aan loo gudbin wasaaradda maaliyadda maadaama gudigu awood sharci u leedahay diyaarinta gudbinta miisaaniyadda xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 56aad xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka xeer lambar 76216 taariikhdu markii ay ahayd 12kii bishii 10aad 2022 gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxa uu kulan shaqo ku tagay wasaaradda horumarinta maaliyadda kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd gudbinta miisaaniyadda xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ay qayb ka noqoto odoroska si ay qayb uga noqoto odoroska miisaaniyadda guud ee qaranka 2022 taariikhdu markii ahayd 24kii bishii 12aad 2022 wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay imaadeen kulan shaqo gudiga back waxay ugu imaadeen kulan shaqo gudiga back kulankan oo daba socday
أهانا جواب إنت أي كسواب بحيان كلن كي ميسانية ده حفيز كانت دور كجودة قرنك أي هرو جود بسيء جودي ميسانية ده سواء كوس سلايسن حبر عيادة إيه قوندوينك هاي أده الدولة دي إكل الدول إسلام كانه حو قالوا جو سارة يو سيدي شق على حفيز كانت دور كجودة قرنك وهل الهايين قنوين كفلن أي كجمع أرمن فرجلين تلاحي يدا باريستو ده حلقة أي كجودة شراء شقده تاريخ عمر خيال فريلا عطان كي بشي كوبية طبنات وفتي كسعود بان كادونك وحي بوقاشا كوي مادين قدقى حفيزك قدقى بان كولان كاسوه جيدي سوها در درقالين تأييه جوكتين تشقادا كاد عيسى بان كادونك اي قدقى بان كادونك اي قدقى وحي هراء ولهايين حرير وضا شقينيات ولا حرير ان قدقى لغا تاقيرو كرو قادلتا در درقالين تا هولاها شقو وحانا ليسكو افكرتي إلا سي وضا شقين تا toban kii bishii 12aad 2012 taariikhdu markii ay ahayd gudiga back waxay kulan toobar ku saabsan laba hagaayaal oo ku saabsana laba hagaayaal oo kala aha hagaha tabagalka iyo hagaha antidhowrka ay ku qabteen hotel mansour suudayna laba maalmood oo ay kaga qayb galeen daneeyasha hay'adaha ay qosayso ay ka mid ka ahaayeen wasaaradda horumarinta maaliyadda beeraha waxbarashada hantidhowrka guud ee qaranka xisaabaadka xisaabiyaha guud iyo xafiiska BFM-ku taariikhdu markii ay 14kii bishii 10aad 2012 waxa xafiiska gudiga booqasho ku yimi 7 mudane oo ka tirsan goolaha deegaanka degmada Gabeel nuxurka ujeedada kulankaas waxa uu ahaa sidan hoos xusan gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waxay kulan la yeesheen xubno ka mid ah goolaha deegaanka ee degmada Gabeel kulankaas oo ka yimid dhankooda kuna salaysna muran dhanka miisaaniyadda iyo xisaab xirka oo ay sheegeen in loo isticmaalay si ka duwan sida loogu talagalay sida ay noo sheegeen markii ay gudagaleen kalfadhigii saddexaad ee goolaha deegaanka xisaab xirkii 2020 si ay u gudagalaan miisaaniyadda 2022 ka horna ay helaan xisaab xirka 2022 sida ay noo sheegeen xubnaha golaha deegaankii markii ay heleen xisaab xirkii waxay arkeen qaladaad fara badan oo ku jira xisaab xirka sida uu maayirku u sheegayna uu leeyahay miisaaniyadda waa u daras miisaaniyadda dawladda hoose ee Gabeel waxay ka kooban tahay 17 madax iyo madaxigeen oo ah madaxyadii kharashaadka iyo hawlgalinta oo ahaa markay dhamaadeen la galay lacag ka baxsan miisaaniyadda oo ka hor imanaysa qodobka 94 xarafkiisa ah ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23 2019 sida ku cad sida uu qeexayo goolaha gudiga fulinta iyo gudiga joogtada midna ma isticmaali karo kharashaad miisaaniyadeed oo ka baxsan sababo in deyn goolaha loogu yeesho. Waxay warbixintooda ku sheegeen in gudoomiyaha goolaha deegaanka ee Gabeel uu galay deyn miisaaniyadeed oo ka baxsan 17ka madaxna ay casaan galeen lacagtooduna qoraal ay noogu soo gudbiyeen gudguna way haysaa. xogta guddida u soo baxday khilaafkii golaha deegaanka ee Gabeel markii aan la kulanay mudanayaasha kamid ee golaha deegaanka ee Gabeel oo tiradoodu dhameeyay 7 mudane waxa guddiga u soo baxay sidan hoos ku faahfaahsan waxaan aragnay in miisaaniyadda 2020 uu ku jiray surplus sabab deyn loogu baahdaanay aanay jirin waxaana xusid mudan inay jirtay deyn dhan 2,210,000,000 oo shilin Soomaaliyeed sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka xeer lambar 23 qodobkiisa 94 xarafkiisa fa deynta ku xusan xarafka da ee qodobkan gooluhu ma qaadan karo sanadka u dambeeya mudaxiladkiisa labo hantidhowrka iyo mudanayaasha golaha deegaanka Gabeel waxay isku mid ugu sheegeen gudiga back in agaasimo waaxid lagu eedeenayo lacag dhan 1,000,000,000 oo musuqmaasuqay isla markaana uu hanti dhowr ku dalbaday cidii la wadaagtay oo ah xoghayaha iyo maayirka la baadho
لكن تاسي سيدي ودع ضيبة لسيدة هل كان لقوتو تي دعوتها لما صدح قد يروح يوجاتي إن لقى جوري ميساني دي صحرا حيد يدقوا لتشبيه قدر كسر عشان يكوبات فرق دي سكوب قدر كسر عشان يكوبات فرق دي سكوبات حير كإسمام لك قبل ديت بويك حير لما صدح علاقة أوت المام يا دي جسته دي بوجس ميساني ديت وحلا سمي كرا لح بلوت كقدم بيا لح بلوت كسنة كقدم بيا لقى بلعبه كودة شلاي حديد دخل كروري معه أفر قد يروح يعرقته إلى يشيران مدح كحيجي إنه أي مشاريع كتشرتي أول كلوريتي يد أول تبي قطب كسر عشان يصدعات فرق دي سلبات الحير كاسمام لك قبل ذي يدقوني حير لما صدق هلات أوت المام يا وح كلوريتين أه لقمة سمين كرو مدح كحيجي ندى خصية مشاريع مدح كحيجي ندى مشاريع ده لحري لا خرمرت شن قد يروح يعرقته إن قرال إن قرالك وسير كحيجان كوسير داري ما قد عكسوب حي وقهر إيمان أيوه قطب كبقول يشنات فرق دي سلبات حير كاسمام لك قبل ذي يدقوني حير لما صدق هلات أوت المام يا وحريبا إن حكومة صار صارتو وريكتو أما أمر بورينا يا أما كهرش تاجي فلنت يا كودقنك قطب أما قطب كمدة حير كان كديم مر كودقن قالوا ليه ودنا ياش أغلبية دولة هديجا كجبلي وحي ناش يجي إن يشرتي ورقد هم تدور كوقري محكمة الجبلي أولي هاي waxa laga daba keenaya waa markii agaasmaha la xidhay waxa laga daba keenaya dadkii kale ee eedaysna intaan soo gabagabeynayno noosi haya iyadoo la tixraacayo eedaymaha ayna la wadaageen oo eedaymo musuqmaasuq oo dhan 5 bilyan oo shilin Soomaaliyana marka la yiri wax ka qabtana la yiri xukuumada ayaa buuq iyo difaac bilaabaysa lambar 7 gudigu waxay u yeedhay duqa gabiley laba jeer oo kala dambeeyay kuna taariikhaysna 30kii bishii 10aad 2012aad 2dii bishii 10aad 2012aad si wax looga weydiiyo xogna looga helo muranka shaqo ee ka jira xafiiska dawladda hoose ee gabiley balse gabi ahaanba duqu uu gabiley uu ku fashilmay inuu hor yimaado xafiiska gudiga baak si uu iskaga difaaco eedeymaha loo jeedinayo ee xubno ka mid ah gooliyada deegaanka uu jeedinayo si gudigu labada dhinacba u dhageysato warbixinteeda uguna salayso iyadoo ka duuleysa mabaadiida cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada gudigu markii ay daristay doorka miisaaniyadda dawladda hoose ee dalka waxa soo baxday in miisaaniyadda golayaasha deegaanka dalka diyaarinteeda ay gaar u leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalka ka jira sida uu dhigayo wax ka bedelka iyo kaabilta xeerka ismaamulka gobolada ee degmooyinka xeer lambar 32 qodobkiisa 9aad farqadiisa 4aad oo tilmaamaysa gooluhu marka uu miisaaniyadiisa ansixiyo waxa uu gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha si loogu gudbiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda looguna daro miisaaniyadda qaranka waxa halkaas ku cad in la jabiyay qodobka 9aad wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada ee degmooyinka xeer lambar 32 oo sheegaya cidda oo sheegaya cidda iska leh diyaarinta miisaaniyadda degmooyinka darajada ee iyada oo wasaaradda arrimaha guduhu ansixisay wareegtadana ku soo saartay una gudbisay wasaaradda maaliyadda si ay uga mid noqoto odaraska miisaaniyadda qaranka ee 2022 oo aan goolihii lahaa ee ku shaqeynayay aanu soo ansixin kana doodin qaybta labaad ee warbixinteeda kormeerka mashaariicda xisaab celinkii 2022 gudiga ilaalinteeda dalka hantida qaranka waxay u baxday safar shaqo ay ku soo martay gobolada dalka oo dhan ujeedkiisuna ahaa kormeer iyo qiimeyn mashaariicda dawladdu ka hirgelisay dalka isla markaana waxay gudigu soo sameysay indha-indhayn oversight and observation waxaana sidan hoos ku xusan kormeerkii gobolka Sool gudigu waxay soo kormeertay gudigu waxay soo kormeer ku tagtay gobolka Sool iyadoo soo kormeertay 5 mashruuc oo kala ah dugsiga sare ee Muuse Yuusuf saliga booliska ee degmada Yagoori xarunta dabdamiska ee Laascaanood jaamacadda Nugaal gudigu markay kormeerka mashruucdan waxa uu soo baxday markay kormeertay mashruucdan waxa uu soo baxday gudigu waxay soo aragtay in la fuliyay dhismihii kordhinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf isla markaana ujeedadii laga lahaa la gaaray lambar 2 gudigu waxay soo aragtay in garoonka kubadda cagta
ilaas aanood dhismahaasi ma uu gaarin ujeeddadii laga lahaa. waxaana la dhisay dhisma tayadiisu aad u hoosayso, isla markaana sababi kara khasaare nafeed, lamana isticmaali kara qaybo ka mid ah stage, qaybo ka mid ah sida qaybta stage-ka ciyaaraha ay ka daawadaan mas-uuliyiinta qaranka. Lambar saddex, guddigu waxay soo aragtay saldhigga booliska ee degmada Yagoori sida loo dhisay aanay ahayn mid ku habboon in lagu xidho dadka, sababta oo ah qolaalka dadka lagu xidhaya oo aad u yaryar, cidhiidhi ah, oo aan lahayn meel ku filan oo ay maxaabiistu hawada uga soo gasho, isagoo taliyaha saldhigga booliskuna uu sheegay in aanay lahayn meel u qalanta in lagu xidho qof aadama ah. dhismahaasi waxa uu ahaa dib u habayn rehabilitation, sidaa daraaddeed dhismahaasi ma aha mid hadda la isticmaalo. Sababtu ah waa mid kala dhiman oo aan laga gaarin ujeeddadii loogu talagalay. waxyaabaha dhiman waa sidan soo socota: ma laha harkii gaadiidka loogu talagalay oo heshiiska BOQ-ga ku jiray, ma laha taangigii biyaha, ma laha dabeyl celiyihii jiingadda wax daaqada ma laha, iyo shabag qolka loogu talagalay in lagu xidho maxaabiista. albaabada si khaldan ayaa loo geliyey labada qol ee loogu talagalay in maxaabiista lagu xidho waxay ka kooban yihiin 2 mitir by 2 mitir, xagga sarena waa 2 mitir. guddigu waxay ogaatay in maxbuus kasta oo lagu xidho uu naqasku ku dhago dabadana loo soo saaro, haddana aanay suurtagal ahayn in cid lagu xidho. Lambar afar, guddigu waxay soo aragtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood oo gudaheeda ay dhex degan yihiin 2 guri oo dad shacab ahi degan yihiin, isla markaana jaamacadda qola isku haya oo loo baahan yahay in dadka meesha laga raro isla markaana xaqoodii la siiyo. kormeerkii mashaariicda Caynaba, guddigu waxay soo kormeertay mashaariic laga fuliyay degmada Caynaba, dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka, dhismaha cusbitaalka degmada Oog, dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Caynaba, dhismaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanu soo kormeernay waxa uu ka kooban yahay 4 xafiis, 2 suuli, qol waardiye barandi, waxaana ka howlgala shaqaale gaaraya 7 qof oo isugu jira isuduwaha gobolka, 3 shaqaale oo xafiiska jooga, 2 nadiifiso, 1 waardiye. guddigu waxay soo aragtay in dhismahaasi laga gaaray ujeeddadii laga lahaa, waxaana loo dhisay dhisma tayadiisu sarayso. dhismaha cusbitaalka Oog waxa uu ka kooban yahay 1 waard, 5 suuli, xafiis cusub, farmasi, qolkii kaydka daawooyinka deyrkii oo cabirkiisu yahay 100 lagu dhuftay 100 mitir. guddigu waxay aragtay in dhismaha tayadiisu wanaagsan tahay marka laga reebo xaalxaal u harsan shirkaddii heshiiska lala galay, ilaa haddana lama furin wax adeegahana ma bixiyo garoonka kubadda cagta ee Caynaba. guddigu waxay soo aragtay dhismaha garoonka Caynaba oo la dhisay balse ruufka ama saqafka la hoos fadhiisto uu sababi karo khasaare nafeed maadaama tayadiisu liidato. kormeerka mashaariicda laga fuliyay gobolka Sanaag, guddigu waxay soo kormeertay mashaariic laga fuliyay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, guriga martida ee Ceergaabo, garo 2, garoonka kubadda cagta ee Ceergaabo, 3, xarunta xanaanada Ceergaabo, 4, dhismaha xafiiska xeeralinta gobolka, 5, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee degmada Garacdag, 6, dhismaha dugsiga hoose dhexe Garacdag, 7, dhismaha buundooyinka wadada Ceergaabo, 8, dhismaha wadada Ceergaabo. guddigu intay ku guda jirtay kormeerkeeda mashaariicda laga fuliyay miisaaniyadda 2020 waxay soo kormeertay wadada Ceergaabo oo samaynta buundooyinka ay ugu jirtay 4,402,000,000. wadada Ceergaabo waxaan dhisnay ilaa 30 kiiloomitir. wadadu waxay leedahay 2.3 buundo kalfar, waxa oo ay 2 shirkadood qandaraas ku qaateen dhammaantood dhismahooda, kuwaasi oo mid waliba dhisayso 16 buundo oo ay 29 ka mid ihi dhammaadeen. shirkadaha buundooyinka dhisay oo la kala yidhaahdo Allied Construction iyo Alnafora Construction Company, guddigu waxay soo aragtay
وتضع غير جابو إن اللي هذا هاي تضبعتن يسديد ميلود أو باهن إن الأوسم يو أيرش بيش أو قريبا كم دعنا مشترك وتضع غير جابو قياس هان لورن كرو واحد اسمه دوسيس عنا يا أقول يا نهار سنو لبا جودي جو هاي سو أركتي شقة الجرانك لقى قبتي جرانك كبد عقتي إيه لا غير جابو قندراسله إنا كلامنا تهاي إسلامر كأنا وتجددي لجلها عن لجل قارين شقوين بدن أو كتشري شقوين بدن أو كتشري هشيس كاسين أي دمنهين سيدا كوعد بيو كيوجا وحكم ده درينج سيستم كي أو أنا وح شقاه لجل قبنا إسلامر كأنا لجو بيجي خرشات كردون سيدا كلامنا واحد دمن استيج كي جودي جو هاي سوارك تي إن دسمها جوري جم مرتدا أعرف جابا هو يهدي اسمه عضو بلادن iyadoo qaybta wajiga labaad aan la marin gudiga qandaraasada qaran isla markaana aan la ogeyn lacagti ku baxday dhismaha wajiga labaad kormeerka mashruucyada gobolka Togdheer gudigu waxay soo kormeertay mashruuc laga hirgeliyay gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen dhismaha deerka jaamacadda Burco labo dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka iyo kalumeysiga saddex dib u dhiska xarunta dabdamiska Burco afar dhismaha wasaaradda howlaha guud ee Burco شان كرونك كبدا عقد أودويني لح بسمها وسيردة حنا هذا حولها الدقمة أودويني جودي جو حي سواركت إن بسمها وسيردة ولا الدقمة برعو أي وجود شرتو العد يدو عن الجرنا يني صابت العقد على بحيه ما دام بسمها على دسي حكومة دي أحمد سيلانيو أفرت سنة أفرت سنة ودم بيينا وجودم بيينا العقد كلا دوان أي وجود شرين ميسانيد جودي جو حي سواركت إن إن جرانك دقمة أود ويني شركة قندراس لجوسي إن أيدستو سنة كيل لبعتن سدية تمن لبعتن سقالية تمن كديبنا أيدستي دير كي جرانك مدة جابن كبعدنا ضبيري دميسي دير ك جرانك دمانتي يدو حدنا شركة اللي بيع كونستراكشن لا يدها دا لجوسي قندراس بسمها جرانك حد مرة يوتشي كوبات قد يقول حي سوقتي iriga laga qoday oodweyne oo lacagtiisu dhameyd $500,000 si toos ah qasnada madaxtooyada laga bixiyay gabi ahaanba aan waxba laga fulin habeen madawna uu guuray riigi sida ay gudiga u sheegeen maamulka gobolku gudigu waxay soo aragtay xarunta dabdamiska Burco shaqada laga qabtay ay tahay shaqada uu kooban iyadoo sanad miisaaniyadii kala duumay mar walba ay lacag ugu jirtay dhismahaasi waa dhismi hore ee warshada galeeyda ilaa imanka dhismahaasi waxa ka muuqda qabyo weyn kormeerka mashruucyada gobolka saxan gudigu waxay soo kormeertay kormeer ku tagtay gobolka saxan kormeerkaasi oo ahaa kormeer shaqo oo gudigu ku maraysay gobolada dalka iyadoo gobolka saxan laga fuliyay saddex mashruuc oo kala ah xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta dhismaha la doonayay in laga dhiso biyo kulule dugsiga hoose dhexe ee degmada Mandheera gudigu waxay soo aragtay in dhismaha wasaaradda macdanta iyo tamarta uu yahay dhisme tayadiisu wanaagsan tahay isla markaana ka kooban saddex dhisme oo kala duwan gudigu waxay soo aragtay in dhismaha biyo kulule dhismaha biyo kulule aan la dhisin halkii loogu talagalay isla markaana gudoomiyaha gobolka saaxiib uu gudiga u sheegay in dhismahaasi loo wareejiyo meel kale sababo nabadgelyo awgeed iyadoo aan gudiga u cadeynin halka loo wareejiyo dhismaha gudigu waxay la kulantay barasaabka gobolka saaxil oo xafiis wasaaradda maaliyadda uu leedahay ku shaqeynaya gobolkuna aanu lahayn xafiis barasaab kormeerka gudiga gobolka oo gudigu waxay soo kormeertay mashruuc laga fuliyo gobolka oo kala ahaa xayndaabka dhismaha madaarka boorame oo aan wali fulin dhismaha xanaanada xoolaha hayaabo dhismaha deerka dabdamiska ee magaalada boorame isbitaalka magaalada isbitaalka Boorame oo gudigu soo aragtay in isbitaalka magaalada Boorame uu yahay ciriiri xoog ah oo dadka qaba xanuunada kala duwan ay ku jiraan hal dhisme sida dadka la nool HIV AIDS-ka xanuunada dhimirka TB-da iyo COVID-19-ka gudigu waxay soo aragtay in gudoomiyaha gobolka Awdal oo ah madaxweynaha gobolka Awdal aanu xafiis ku lahayn magaalada uu ku jiro guri kara lacagtiisana ay bixiso dawladda hoose ee degmada Boorame gudigu waxay soo aragtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame aanu lahayn waxa indaab ah isla markaana uu muran ku jiro
جهوين كدولك وقوي يكفر ونحن نبين هاي إن عين داب قال لقوله شيء مدارك بورمي قد جو حي سواركتي إن مقالة بورمي حافظ هاي يا أبو أمسيه لو قلت لك قالي لقوق عطاي صدق شر لقوا كل الدول أيكوب حسي بسمية حكومة استلمر كأنا أي قاعدة تي شركة الله يرادو أمل كونستراكشن كومباني لعجها أو دقمة حلمر العقل جو بحي وحكروا حسيد مدن إلا إمك ما شقيه أمس يشكس كنت جو واحد سوارك تي إن سدويا شقاركود أنا الحين حفيز أي كوش قيام قارنا أي كوش نقولي كراه هل كقاركود نلاقيين حفيزيو بس أنا الحين ميسانيد هور سوسين تران قص قبل كجبلي كنت جو واحد كرمرتي مشاريع لقفل يجي قبل كجبلي وكوش روا الحين تحسب لك إلا بعطلها كو اسمع حفصي كجبلي اسمع حفيز عشورها بريجا اسمع روكت كتب الجبلي قولي جمرتيد الجبلي بيبلارين الجبلي اسمع إم سي إتش كعرب سيو اسمع إم سي إتش كالبيد حوشلي هي لو بدلي اسمع حفيز ك يدير ككستم ككالبيد حرونتا ترمينتا حولها أي وش عليه اسمع بخار ككستم ك حينداب كحرونتا ترمينتا حولها اسمع حرونتا دبدمس كي وش عليه بيبلارين تا وش عليه قد جوا حي سواركتي إن كستمك إن كستم هذا دلك غيبك كستم هذا دلك غيب تفهم إن تريجا أي ما مشو شركة لرئاسة التكنولوجي تعسوا هالكي إن تري كقاعدة تضبطكم إسلامر كأنا له قلب لقوم يسامو ألعبتا صومر تكستم ككلام بيد وكلام التهاي كستم هذا كلام دلك شقة داسي أوه مدي قمن كران شقلاه وسرد ماريدو يدا أو شرعيا iyadoo ay sharcigu yahay in shirkad marka laga yibsado adeeg ama toobar laga codsado inuu lahaado muddo ku dhamaado oo heshiiska la galay gudigu waxay soo aragtay in mashruuca tarminta xoolaha wajale oo lacag badan lagu bixiyay wali aanu shaqeynin isla markaana dhismahaas uu yahay dhisma aad u weyn 4 sano oo 4 sano dhisna oo aanu haddana qaranka looga faa'iideen taaso qaranka khasaare ku ah gudigu waxay soo aragtay in degmada wajale aanay wax horumarin ah ka helin qoondada kasamka kala bayd ee 10% ka kormeerkii gudiga ee mashruucyada murojeex gudigu waxay soo martay mashruuc laga furiyay gobolka murojeex dhismaha cusub ee cashuuraha bariga dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada dhismaha xafiiska ciyaaraha dhismaha howlka shirarka xafiiska xiraalinta guud dhismaha حرونتا هيادة مسيبوين كا اسمها اسبتال كا بريغة هرقيسة اسبتال كا اسمها اسبتال كا وغوية هرقيسة امسي هاتش كمالولي كوردينتا دوكسيغا هو صدح ملولي قد يقوحي سواركتي ان امسي هاتش لوغو تلقالي دامي لو بدلي ملولي ساكو عاد حساب عركة وحان تدوراها قودة قرن كو سوق بيه باك اني كوچرتو لابا امسي هاتش اوكالاه دامي ايه ملولي ساكو عاد بيما فوچركة waraaqaha lacag bixinta sumadoodu tahay 34 34434 jiitin tan iyo 2295 jiitin 12 sida darteed gudigu iyada oo xiganeysa xogta ay ka heshay antidoorka guud waxay baadi goob ugu jirtaa in MCH kimelowle maadaama la yiri MCH kidami waxa loo wareejiyay kaamka malowle gabagabey guranad gudiga laantayda bagalka hantida qaran iyadoo mar walba gudaneysa waajibaadkeeda shaqo ee u faraya dastuurka qodobkiisa 13aad farqadiisa 7aad xirroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 qodobkiisa 6aad waxay si ku martay dhamaan gobolada dalka ay soo kormeertay sidii shaqadeedu ahayd gudigu xilligii ay ahayd in xisaab xidka ay soo gudbiso goolaha mu fariisan shirkadoodu ma jirin sidoo kale goolaha wakiiladu ma laha miisaaniyad lagu sameeyo dabagalka iyo kormeerka mashruucyada dawladda ay ka fuliso gobolada dalka taasi oo caqabad ku ah kor joogteynta iyo dabagalka hantida qaranka 20 isla markaana dhinac waliba ku ekaado doorka shaqo ee uu farayo ama waajibsiinayo xeerka ama uu waajibinayo xeerka 6 gudigu waxay soo jeedinaysaa in mashruucyada laga maal galiyo madaxtooyada in la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka si loo helo xogta iyo raadraaca mashruucyada
todoba gudigu waxay soo jeedinaysaa in dawladdu hirgeliso dhismayaashii xafiisyada maamul ee gobolada saaxil iyo awdab oo aan lahayn dhismayaal wabillaahi tawfiiq.